degmada haddii inta gudaheeda wax lagu dilo qofkii wax ku dilay isagoo nabada baxsado degmadaas waxa weeye mas-uul ma jiro, mas-uulaa loo samayna. waxaa ku ballanay hadday taasi dhacdo oo degmadu yacni khalqal amni uu ku yimaado nasar gaalahu militarihu cabdibilayaashiis iyo ciidankiisa wata inaa guddoomiyo uga dhigayn ballankaan qabno kaas waa. marka si aan sargaal militarihi uusan xilka uga tirsan inuu shaqada degmada u soo jeedo habeenii maalin amnigeeda, taasaan ku ballannay. marka dhammaan ballantaasi waxay tahay in yacni magaaladan caasimadda ah inay hesho amni oo ay u muuqato magaalo amni ah, nadiif ah. maantii fursaday noo tahay inaan raggiinaan aan halkan kula qadayno. ballankeennu wuxuu yahay haddii culaysyo ay yimaadaan oo amniga gudaha culaysyo ku yimaadaan inaad garab u noqotaan hay-adaha ku shaqada leh.